السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخياري والين السلامة إن وحنكا عطسانيا واحل قنتدي وما أنت وحو لسو يا بي أركي وحنكا عطسانيا برنامج كان ملول بقري وبرنامج إن لفشري أباهن وبرنامج قصو يا بصدي وبرنامج أقرأ الكسو سري وبرنامج ما أنت يعني ألف الشعي وحن ما أنت قرأ ماشي اللي يرى تيك توك ليس كاسا موضا ما أنت قرأ الكاس meesha liya tik tok aan galaa waxaan meeshaas dadka isku keenay saddex nin afar nin oo maaragtay kaadirintii dowladdii maxamed siyaad barre ka tirsanaan jiray ka bacdina farmaajo dib ugu yeeray oo la shaqeynayay waa maxamed cabdi yuusuf oo awrtabla ah sidaan u malaynaya awrtabla la igu sheegay iyo cabdiraxmaan guulwade oo reer xasan laygu sheegay iyo ninkaa la yiraa gaagaab nin la yiraahdo iyo axmed saleebaan dafle waa club house waxay ka hadlayaan hadal sira ay micnaha nimankaas rabaan inay isku sheegaan laakiin ma oga meeshan aalad la iska duuba inay tahay waxay leeyihiin al-shabaab nimanka la yiraahdo ninkii ahaa godari wuu ilaalin jiray beelaha in lala dagaalo toos loola dagaalo sayse u kicin beesho ina cayruwo sidoo kale ninkaan la yiraahdo kii kale oo ahaa magaciisii awrtablo kale oo hadda ayaan dhawood new bolis waa dilan inta la yiraa dib been ka noqotay magaciisi waa laqe sidoo kale abumansuur oo dowladda ku jira sidoo kale nimankan dambe wax fikira ma haystaan abu muscab iyo sida qabiilkii u dagaalayaan mareexaan sidiisu uu arsanayaa wuxuu rabaa inuu ku weeraro xawaadle wuxuu rabaa inuu weeraro nimankan layiraa saleebaan wuxuu rabaa inuu jufo jufo oo hawiyo dhan u weeraro hawiyana markaas wuu kacayaa hawiyo hadduu kacana al-shabaab wuu sufaynayaa oo dhaa iyo xerada waa afar nin waa mid ka mida waa maxamed cabdi yuusuf midka kalena waxa weeye cabdiraxmaan guuleed midka kalena waxa weeye gaagaab nin la yiraahdo axmed saleebaan dafle afar nin dad badanaa marka dhegaysanayay record aa ku socdo waa record anigu horta ma duubin oo si club house wax looga duubo anigu khibrad uma lihi been ma sheegaayo laakiin dadaa isla markiiba inta duubay soo dhigay meel walba meeshiina ku wada jirtaa ilaah in ku dhaariyey maantay xaqiiq ma tahay hawiye in shabaab lagu dilaayo ilaah in ku dhaariyey hadalka maanta ka fashilmay nimankaas oo club house uga dhex fashilmay ma tahay in shabaab laga xunyaa kicitaanka ee hawiye ku kaceen oo isagu xoreynayaan waxa la isla ogaa mata muddo dheer aan waxaan kusoo celcelinayn aniga ka kale shabaab in hawiyo keliya lagu dilo hawiyana uusan saaxiib lahayn walaalna uusan lahayn derisna uusan lahayn soomaali qaarkeedna ay u tashatay anigu soomaali oo dhan dhihi maayo laakiin inta xanuunsan ay u tashatay in shabaab lagu dilana lagu tashaday aan kusoo celceliyaa maalin kasta laakiin maanta waxaa ii baxay hadalkaygu inuu wax ka jira waa ogaayeen xaqiiqdiisiya maanta meel iga baxday waxaa iga baxday runtiisiya maanta meel iga baxda oo wadda ii iftiintay maadaama laga xun yahay shabaab dagaalka lala dagaalayo oo inay al-shabaab qabiil gooniya layso xawaadla layso ama habargidir layso kuma habooneyn labadaas qabiil haddii la kiciyana al-shabaab meesha ma sii joogayso qodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aakhirkaa ma taha wax laysla ogaa oo hawiyo lagu leenay mase ma ahayn way ahayd way ahayd way fashilantay hawiyow inta caqligala aan la hadlayaa maalin kastan waa kula hadlayaa hawiyow hawiyow kaka hawiyow shabaab iska dulqaad waa lagugu talagalay in gabdhahaaga iyo adigaba lagugu gumaado hawiyow sida isku dhaan caqli isku yaal hawiyow dadkaaga ka kici cadowga hawiyow midka caloosha shaqaystaha kugu dhex jira iska dhici hawiyow gabadhaadu guur ma yeelanayso inta shabaab lagugu dilaayo oo soomaali kale oo adiga hoteelkaagii degan uu kugu dilayo gurigaagii mooradaadii ninka ku dhex jira uu kugu dilayo gabadhaadu guur ma gasho laakiin maalintaa iska kiciso shabaab oo aa iska dhiciso gabadhaadu guur waa gashaa haddaad dhimatid nin ragaa tahay waadna dhiman laheyd godkaaguna hal meelu ka qodan yahay geeridaaduna waa hal maalin weeye laba goor ninka raggaa ma dhinto hal maalin oo dhintaa waa hubaal inuu dhinacaagu dhulka dhacayo sifadaa ku dhimatidba waa hubaal inaad adduunkan weligaa sii joogeyn awooga iyo intii kusoo tabacday adiga oo dhan oo ku abtirsatida god ku jira adduunkan nin iskala male nin walbana wuu tegayaa iska dulqaad cadowga adoo cabsan
oo og inaan hal maalin dhibanayso waa xilguntadi oo midnimada hawiye iyo min iyo afayeenka beesha taarood iyo irir Soomaali isku ah. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa.